الحمد لله رب العالمين وحي الله مهدية وحي نمان تكوكو ليسني إنا ينبلونو إساقو تجابة ديوان قرينتا جنسيات دا موادكا سومالي لان أو أه أهرين صدحية لواتنكي سنادود إنوكا قوني سوماليا بروسسكي دا إنو كوچري ومان تبلونو أه وإنو مان تبلونو وحي الله لوغو مهنقا الحمد لله رب العالمين إلهي بمهدل إن أرين تنوحوي أن أرين آدي هذا قيمة بضان واتجابة إمكا أي أنو كبير أوني سر رسمينا ويوب بلعبان إساء إن وحي نوبا هن هذا أنو تعالى هالكي لأنو ويتشي دينا مانتا بلشادة رير سومالي لان كارك نوادة لشديني واتنسيدي أولا هيدان سومالي لان ووحيابها أولاد دقالما يا عدو قيدنو إنا إنان قادن iy cid kasto oo jecel Soomaaliland inaan goonista geedo dib soo noqon waxaan idin ku dhiri gelinayaa ina kuyuyada ku soo degdegtaan ina boobtaan oo muxuu hayay nimbaniga kale uga horeeyo si uu qaadan lahaa jinsiyada way ninka number 1 qaata iyo ka 10 qaata iyo ka 10 qaata iyo ka milyoonka qaata hadhow way isugu faani karee walaal waxaan ninkii 12aad ama waxaan akii boqolad ama waxaan akii shan boqolad ayaan haysta jinsiyada Soomaaliland een waxaynu haysanaa waqti fiican oo wuxuu socon doonaa ilaa December wixii ka dambeeyay sideedey u socon doonta ilaa inta yoomul qiyaamuhu ka dhacayo hadii la yiraahdo wax la joojinaya ma jiro wax la laabaya ma jiro mushkiladii yareedii arqaladii yareedii xagga aynu mar dhexdeenahay xisaabta iyo anaga way dhamaatay saawla socoteen waxaynu u baahanahay inaynu qaranimadeena u heelino waxa iman doonta waqti dhow in la yiraahdo marka lagu joojiyo wadada adoo baabuurkaaga wataa ama aad magaalada soo galayso wixii dambe la isheegay way dhaaftay waxa loo oran doonaa tay saraagii keen ninka laga waado wuxuu noqon doonaa nin saldhigyada la geeyo lagu xaqiijiyo ilaa la ogaado in Soomaaliland yahay iyo inuu yahay marti ama ajnabi waxa leeyahay si aanay taas u dhicin wax walba way ku xirmi doonaan xataa haddii uu dhalada la geliyo way ku xirmi doonaan haddaanad kaalka sidan waxaad seexanaysaa dabada haddaanu muxuu ahaa ninka hudheelka aanu booliskaba kuugu yeerin oo habeenkii aanad saldhigyada seexanin waxaan aad iyo aad aan dadka jecelaan ugu dhiirigeliyo in loo soo degdego si loo qaato oo waqti uu kugu adkaado ama uu dhib yahay marka laga waayo inta aanad gaadhin inaad sii qaadataan kaarka waxay dawladdu ka dhigtay bilaash marka hore dhalashada marka intuu bilaashka yahayna in la soo doonto oo la qaato waxaan aad iyo aad ugu boogaadinayaa ummada reer Soomaaliland si ay uga duwanaadaan ummadaha kale caalamka adduunyada ciidan ka dhalasho lahayn ma jirto ciidan wadaniyad haysanin ma jirto xuquuq dheeraad ah buu leeyahay ninka wadaniga markuu qaato dhalashada uu kaga duwan yahay ajnabiga iyo soo galootiga dadka wixii halay marka muwaadinka aan dhameyno qof waliba wuxuu yahay baa loo qori doonaa oo ka fog inuu noqdo uun wadani ama nin muwaadina sidaa awgeed wadaniyadda ha loo soo degdego kaarka dhalashada ha loo soo degdego sidaasaynu isku ognahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu alxamdulilah rabbi alcaalamiin wasal allahu wasalam calaa sayidina maxamed saaka farxad weyn bay noo tahay dhammaanteen shacbiga somalilan madaxdiisa shacbigiisa mas-uuliyiinta iyo dhammaan dadweynahaba waxay noo tahay maanta sharaf weyn inaynu bilaabanno diiwaangelintii oo kaarkii aqoonsiga waxaan leeyahay shacbiga caasimadda oo loogu ohoysiiyey mudnaanta waxaa ku yeesheen caasimadii oo degantihiin mudnaan gooni ay noo leedahay caasimad ahaan tirada populationka caasimadda ku nool wadan kasta waa laga qiyaasaa waxaan leeyahay caasimadda jaaniska aynu helay aynu dadkii kale ee gobollada kaga horeyno ha laga faa'iidaysto
dhaqsaha loo qaato. Waxa weeyaan goobuhu way badan yihiin, iskuullada meel walba 60 goobood baa kiisa lagu bilaabi, koono walba laga saarayaa kiisa 60 ka goobood baa imika lagu bilaabayaa. Waxaan leeyahay dadweynaha caasimadda aad ha looga faa'iideysto deegaanka caasimadda ku nool, hadhow waxyaabo badan baa lagu garan doonaa in qiimeynteeda lagu sameeyo. Waxaan leeyahay dadweynaha dhaqsaha loo wada galo maalmaha soo socda. Waxaan filayaa in kiisa tiradu ugu badnayd haddii Ilaahay ra iska diiwaangelin doonto. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Alxamdulilahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta oo khamiisa oo bisha sebtembar ay tahay 25, waxay noo bilaabmay hawl aad iyo aad u qiimo badan oo ahayd beri hore inay noo bilaabanto. Hawshaasoo ah diiwaangelinta muwaadinka, qaadashada aqoonsiga muwaadinka oo qiimo weyn inoogu fadhida dhinac labaad ka egtaba, qiimo weyn inoogu fadhida xagga nabadgelyadeenna, qiimo weyn inoogu fadhida xagga dhaqaalaheenna, qiimo weyn inoogu fadhida xagga aqoonsigeenna shaqsi iyo aqoonsigeenna qaranbaba. Runtii inaan isdiiwaangelina waa waajib saaran muwaadinka. Dowladda waxaa waajib loogu leeyahay inay muwaadinka u fududeyso siduu isu diiwaan gelin lahaa. Muwaadinkana waxaa waajib loogu leeyahay inuu isdiiwaan geliyo. Waa hawl qaran, waa waajibaad qaran. Waxaan ku booranayaa dadka reer Somaliland meelay joogaanbaba inay ka qayb qaataan arrinkan maanta inoo bilaawday, oo ay isdiiwaan geliyaan oo qaataan warqadda aqoonsiga. Aqoonsigeenu doonayna waxa weeye waa qayb weyn buu ka yahay arrinkan maanta inuu bilownay. Marka labaad, waxaan ugu bashaaraynayaa in hawl muhiim ah oo ka qayb qaadanaysa horumarka, ka qayb qaadanaysa nabadgelyada, ansaaka ka bilownay caasimadda Hargeysa oo mudnaanta koowaad yeelatay, nasiibna u yeelatay in laga bilaabo hawshaasi, oo ay intii muddaha kusoo hayeen gacanta guddi farsamo kana soo shaqeeyeen sidii looga hirgelin lahaa waddanka ID system ah, biometric system casri ah uu ku baxay kharash badani oo qalab casri ah aan soo iibinay, in saaka laga bilaabo mashruuci inoo hirgalo ay goobihii tijaabada ahay saaka la dhigay, dhammaan qaybaha kala duwan ee caasimadda ay si habsami uga socdaan. Diiwaangelintii ay saaka ku bilaabantay ayaan Ilaahay xamdigi ah aan u sheegayaa shacabka Soomaaliland dhammaantii, ayna ku xigi doonaan in la habeeyo gobolladii kale, la tababaro shaqaalihii diiwaangelintii gobollada la hore looga qoray. Gobol gobol baan u tegi doonaa, deeta waxaan ku tababari doonaa sistamka, deetana diiwaangelinta waxay ka bilaabmi doontaa gobollada kale. Waxaynu joognaa goob ka mida goobaha ay ka bilaabantay diiwaangelinta madaniga ee Soomaaliland. Diiwaangelintaasi oo aad ogtihiin muhiimadda ay u leedahay qarankeenna, oo aad ogtihiin muhiimadda ay u leedahay jiritaanka iyo sugidda Soomaaliland, oo aad ogtihiin muhiimadda ay u leedahay inaynu xaqiijino 1919-kii qarannimadii Soomaaliland ee aynu dib u yagleelay, oo ay ka dhinnayd oo keliya in muwaadiniinteedu ay sugmaan. Calankeenii baynu leenahay, distoorkii baynu leenahay, ciidamadii baynu leenahay, lacagtii baynu leenahay, golayaashii qarankeennu leenahay, xukuumaddii baynu leenahay, waxaynu leenahay wixii ay dowladi lahayd oo dhan. Waxay naga dhinnaa inay muwaadiniintuna noqdaan kuwa sugan oo kuwa qarankan iska leh, oo sugan oo la yaqaano ay noqdaan baa inaga dhinnayd. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, tiina maanta xukuumaddu waxay ku guulaysatay inay maanta ka bilowdo codbixinta maxaa diiwaangelintaasi waqtigii loogu talagalayna ay dhacdo. Waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliland meel kastoo ay joogaan, cadowgeennu wuu ka naxay, wuu ka naxayaa, innagana libin bay inoo tahay. Waa liibaanaynaa haddii aynu maanta intii naga dhinnayd oo intaa ahaydna aynu sugnay oo qarannimadeennu ay istaagtay. Ilaahay mahadi weeye, waynu ku xamdi naqaynaa u degdega isdiiwaan geliya, kaarkiina qaata diiwaangelinta iyo muwaadinnimada. Goobaha waxa weeye halkan muwaadin kasta goobuhu, tirada goobuhu inay yar yihiin iyo inay badan yihiin mushkilad maaha. Goobuhu way wareegayaan, waa mobile,
way soconayaan tiim meel fadhiya maaha marka qof kasta iyo deegaan walba way wada gaari doonaan maaha midaad ku cabanayso muddaduna way dheer tahay oo maalin qura maaha ee way soconayaan qof kastoo inaga midi waa inuu sumad yeeshaa qof kastoo inaga midi waa in dalkiisa isagu isku ekaado dalkiisa iyo isagu inay isku ekaadaan macnihiisu waxa weeye qofku inuu haysto aqoonsi isagu ku abtirsanaya magaca Soomaaliland halkan hawsha ka socotaa waxa uu loo baahan yahay saxaafadda iyo dadkuba inay ku baraarujiyaan hawsha si looga wada qayb qaadan lahaa qayb weyn bay saxaafaddu ku leedahay waa qayb ka mid a qarankeenna iyo sida inaynu taakiidino oynu meel marino ayay ka mid tahay cadowgeennu intaa uu inagu taamayaa cadowgeennu uu inagu soo jeedaa innagu yaynaan isku jeedi waa diiwaangelin aynu kaga duwanaanayno dadka kale aynu kaga duwanaanayno oo aynu u baahan nahay inaynu dhammaanteen qaadanno dhammaanteen waxaan u baahan nahay inaynu hareeraha iska taagno arrintaa oonu dhiirigelno waa ogeeyaa cadowgeennu siduu arrintaa uga qaylinayay ee uga hadlayay arrin waxa weeye aynu u baahan nahay inaynu qaadanno waa maqlaysa madaxda xamar ka hadlaysa maalintii loota lahayd diiwaangelinteenna aynu qabsanayno diidanay way arkaysay cadowgeennu siduu arrintaa uga xumaa waxaan u baahan nahay inaynu hareeraha iska taagno aadna waxaan ugu hambalyeynaya wasaaradda arrimaha gudaha oo dhiirigelisa runtii diiwaangelintan iyo dowladda reer Soomaaliland ilaa nabaddayna siiyey ee wanaaggayna siiyey ayaynu mahadliqnaa marka hore midda labaad anigu waxaan ahay xagga dhaqanka sirdaankii koowaad ee suulkiisa saaray halkan dowladda Soomaaliland ee arrinkan soo samaysay way mahadsan tahay iyadaana waay idinkuna waa ninka dhaxala dhowgii ka qaday anu abdee baan tegey yurub baan tegey meel walba baan tegey meel walba aqoonsigaaga keen baa dhalshada Soomaaliland tayn goonayna waa taa adduunyaduna waa caynka waa nasiib badantiina qaata.